صوب أحذر يا كيت ملائيو عيش بداري لا قضي أنا حلقو كيديو هدي أين وضنا إن نبيها نصو قرعنا وحلا تعبان كرنا عينان كقبل دو حدا بيها لقصو صاره حقيقة واحد واجهنا أرين مصيبة هدي أتهي قف كسوق المجال ده هرجيسة هذا الهينة هو جوب بدن وح كم ذا حل جاي عاصمة ده اللي يسبيه كفلان لكن سوى حد شرع عقب ذاك وجذامن عاصمة ده اللي هيشبيه وقت حاضر كان أما مستقبل كلو مريها وكالة بيها المجال ده هرجيسة ينوش رح يع عقب ذا هسي أنا حقيقة واحد هاي abaaraha soo noqnoqday waa koo deegaanka xumaanaya waa mid garawaan ka hadlina waa mid waxa kala xaqiiqa oo deerantii dadka ay dareemi karaan imika biyihi meesha ku jiray biyo ka badan baan ku soo qaraana intii aan furnay wajiga koowaad ee mashruuca biyaha argeysa and almost saddex laab sometimes guys marka maadaama biyihi ku jiray meesha biyihi deeyo la soo qaraacay biyo badan ka soo qaraano kaydka hoos dhac baa ku imanay laakiin walaa aan qabnaa waa xaqiiq waxaanu ka qabanayna waxa weyn oo naki bilownay dhaawan ka hoos كي يغوري اون سلان هاي فليمان لا بقلي افرست متر جوغنا داي لاستيد متر ملا قار غاري وردس نيدو وكاد ماركليسي وجيددو waxaa ahayd arimaha degdegay wax laga qabanay baltas ee hay'ada faaruq lawat mid kal kayrnooda oo isla eeriyadaas inta waxa geedaglan waxa kale oo bilaawna dhismaha dhaamka weyn ee kal qoray oo qorshihiisu yahay in 1 milyan metr kubig oo biyo u qaado halkan aan ku suganahay waa deegaanka Geedeble gaar ahaan mid ka mid ah dooxida waaweyn ee deegaankan mara halkan waxa laga hirgeliyay mashruuc biyo xireen dhulka hoostiisa ah waxaana la qoday dherer gaaraya dooxa hoostiisa 3 mitir ilaa 8 mitir inta u dhaxeysa waxaana la hirgeliyay darbiga weyn ee xaganiga xiga kaas oo sabab u noqonaya inay xirmaan ama la hakiyo biyaha dhulka hoostiisa maraya gaar ahaan xilli roobaadka dhaamkan waxa uu caawinayaa ceelasha magaalada Hargeysa biyaha siiya ee Geedeble si aanay biyahaasi u gurin waxa uu ka caawinayaa inay biyo badan helaan marka halkan ay biyuhu ku xirmaan waxana ku baxday lacag ka badan $200,000 Mareykanka dhamaanteedna waxa bixisay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa marka dhaamkani oo ah subsurface dam wuxuu ahaa dhaam ay wakaaladdu gabi ahaanba ay maalgelisay marka dib loo qiimeeyayna waxay noqotay in $200,000 ay hor u dhaaftay injineeradeen anagoo ku kalsoon xirfadooda aqoontooda iyo wax qabadkooda ay dhamaan inoo fuliyeen ujeedada ugu weyn ee aynu u bilownay fikirka dhaamanka waxay ahayd hadii maadaama ay magaalada Hargeysa ay ku tirsan tahay ceelasha Geedeble waxay noqotay in aynu dib uga fikirno waaritaankoodii waayo levelkooda waa inaan la soconaa marka waxay noqotay anagoo dhinac ka eegayna levelka biyaha iyo xadiga biyaha hoose waxay noqotay in aynu dib ugu fakarno sidaan biyo dib ugu celinayno oo aynu biyo xudeeno u sameyno sidii biyaha roobkan u qabano sidee ayay dadka reer Hargeysa uga faa'iideysan karaan biyo xireenadan dhulka hoostiisa ah ama sidee ayay u caawin karaan ceelasha Geedeble ee dadka reer Hargeysa ay biyaha ka helaan Cabdulla Saad Muuse ayaa noo sharaxay arintaasi faa'iidooyinka uu leeyahay hadaba een qabashada biyahan sare waxa weeyaan ama biyaha dul maraya meelaha dooxyada ay isticmaalaan subsurface damisku maadaama oo biyaha intii dul socotay inagoo disturb gareenay sidoodii noo dhaafeen intii dhex socotay bacaadkan dooxida yaala ayaa lagu hakinaya halkoodi maadaama biyihi meesha ku hakadeen waxa ka dhigantahay marka ay roobki tagaan iyada oo aan lagu jirin rain season kii ama xilli roobaadkii dooxyadii biyihii waxay ku nagaanayaan wali hadda meeshii way ku kaysanayaan waxay ka dhigantahay marka hadii dadka deegaanka oo kale ay siraahdan ka faa'iideysta biyaha waxay noqonayaan wax meeshii ugu kaysano ay qodan karaan dhowr mitir ku heli karaan biyo fiican oo ay uga faa'iideystaan iyaguna waraabkoodii iyo faa'iidada labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan biyuhu inta ay ku kaysan yihiin carrada dhexdooda waxa ay qoynayaan sidoo kale dhulkii ka hooseeyay waxa aanay kabsiinayaan biyihii underground water ee dhulka hoostiisa jiray wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa 5 sanadood ee soo socda maxaa u qorsheysan si biyo ay u helaan dadka ku dhaqan caasimada Axmed Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ayaa arintaas inoo sharaxaya qorshaha wakaaladda ee 5 sano ee soo socda maadaama ay tirada dadka ee magaalada Hargeysa aad u kordhayso
qorshaha biyaha ee wakaaladuna u sheegayaan inay dadka tiradoodu tahay 1,300,000 tirada dadka inta leeg waxa loo baahay biyo ku filan marka qorshaha ayagu 5 sano soo socda hoggaa waxa la saaraya qabashada biyaha roobka marka laga tago qorshayaashan kale mashaariicda kale ino socda ee ah in la balaariyo eedashi magaranaysa geed deeble sidoo kale la dhigo dhuma farabadan oo ku filan magaalada Hargeysa oo qorsheheedu imi ka soo muxuu aha dhamaaday oo deefintiba ay imi ka gaba ku dhawdahay hoggaan laakiin waxa la saari doona qaabka kaliya biyaha magaalada Hargeysa lagu wada gaarsiinaya waxa weeye in la qabto biyaha erka iyadoo la dhisayo dhaamam waaweyn oo ku filan magaalada Hargeysa insha Allah waxaan wax rajaynaynaa marka mashaariicdan imi ka socotay ay magaranaysa hay'adaha naga caawiya xagga horumarinta ay maal gelinayaan markay sanadkan dhamaadaan dabayaaqadiisa waxaan rajaynaynaa 460 magaalada Hargeysa inay biyo ku filan hesho 40 kale soo haray waxaan rajaynaynaa in la daboolo 5 sano ee soo socda si loo gaaro in magaalada Hargeysa ay hesho biyo ku filan cirif ilaa cirif waxa loo baahan yahay dhaqaale tir badan oo lagu hirgeliyo mashaariic waaweyn oo biyaha la xiriira maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa markale ka warramay sidii ay Hargeysa u heli lahayd dhaqaale ay ku hesho biyo ku filan aan dhaqaalaha horta koow mid waxa weeyaan bal in mustaqbalka dowlad darso miyada biyaha lagu sameyn karaa taariifada biyaha ee wakaaladdu wax ku yibiso waa imi fursad dad wax ku qiimeysan tahay 2900 dhowr sano ka hor baan taariifada soo rognay laakiin taa adduunka intuu isbedelay COVID-19 ma dhacay asxaarto dhan bay isbedeshay hadan dagaalkii Ruushka iyo colaadda Yurub ay dhacdeen taasna runtii shidaaladii spare parts-kii waxa laali wixii loo baahnaa dhan dan way isbedeleen runtii marka waxa weeyaan bal xukuumadda dhexe miisaaniyada qarankana dee waa caasimadii qaranka lacag badan baa la geliyaa dalka lacagta la gelinayo dee caasimadda qaranka waa in wax lagu qoondeeyaa wasaaradda maaliyadda lafteeda runtii ayaa qoonsataa baahida loo qabo Hargeysa ahmiyad ilaala mid kale waxa weeyaan heer xukuumadeed way lagu raadiyaa maxaa qorshayaal wax lagaga qabanayo maxaa raadaa qabashada biyaha roobka si aan keedidkeena hoose aanay hoos u dhacgo imano 10 sano kadib ama 5 sano kadib ceelashii baa guray ama qayb ceelashii kamid ah guray daba masiib ay noqon saarantay hadii aynu wadno inaan biyahaana soo garaacno wax la taaban karana aynaan ka qaban dooxida biyaha laga soo saaro xaqiiqatan waxaan waajahaynaa arrin masiib ah Biyaha keetim la iyo Ila shabadani la qoday